وعشر إيا عبارة عصب إن ديقاق أما دورو لغا نعفين يوحان هين وكون أما هيلي تاسو داد بضاني أي هرئيقو أغايين سوق حمرويني وحالقو إيبين يا سوبق ديقاق كاسو الله استعمال يدوين تحانو نادقار ابن آدم كقودعا كل مية عبدي ولو قرن أغي هاي قوفو وقت دير أيو يهي قلائي إيبيا ديقاق waxuu yaqaanaa sida digaaga looga dhaliyo subaga subagada kana kamid tahay oo aan tan jijiro waa subagada waa kana diintan waaye diintan la jijiraa la jijiraa waa la aruna meel digsa lagu shubaa een maarta een kadib maarta waa dhalaalna qof qof walba maarta oo baan isla hadda hadii isbitaal lagu soo daayo aan waana subagasna ku afam isku ku afmad indii linka dii turku aad meel walba geeyo ina san maarta waba u tiray sabto ee laakiin sad waan aniga doorada subagaana u fiican tahay subagaas waxa loo isticmaalaa wax badan dhigta qofkii ku xanuunayso een maarta een dhiga xanuun qofkii jirto qofkii maarta in shaqadii een maarta islaabtas oo dhigtiis mala ku socoto mala wax ku socoto dhiga loo shubaayo subagaas okay ku noqonaayo saasoga dad badan jira doorada oo maarta een subagada dili waayo door iqal dooradaas oo diina u qalay dhaayaan een maarta een dooradaas adii subagadaana dhigta aan ku shubtaara een moobaan hilibkaas moobaan laa diintaas oo baahan hadii anay laazmaan aniga subag aniga noo goosaa soo galno idii caagan waxa ku jira subag dooro ama digaag qofba sida uu yaqaano waxa lagu iibinayaa bartamaha degmada xamarweyne halkan ayuu yaalaa qiimihiisa waxa lagu sheegay inuu yahay $20 dad badan ayaan arintan waxay u arki doonaan arin la yaab leh balse waa subag digaag oo lagu dhex iibinayo muqdisho xanuunka ku dhaca dhagaha ayay dadka qaar sheegeen in lagu daweeyo subaga digaaga Ibrahim Jeelani wiil uu waalid u yahay oo dhagaha ka xanuunsanayay ayuu subaga digaaga u galay waxa uu sheegay in wiilkii ku bogsooday markii uu isticmaalay subaga subaga digaaga waxa isticmaalay laba isbuuc ka hor meesha hadda aan taaganahay ka gatay aad u fiican yahay cunug aan adeer u ahay oo dhagaha jikka ahaa ayaa u gaday inuu isticmaalo marka inuu isticmaalo la ii sheegay oo aad u fiican yahay la ii sheegay marka waa ku baraaweeyay aad u fiican yahay masha Allah waa xanuunkii wixii uu dareemayay markaas waa uu ka restay maamul ana ma isticmaalin laakiin wiilkaas aan u istaa oo qaaday ha u gaday ama nin adeerkii ii sheegay oo baadiyo jira inuu suugaas fiican yahay haddana inuu soo dhiibi karin marka waxa ay fududaatay inaa xamarweyn oo gado wiilka aan u geeyo Dr. Abdixakiin Artan oo ah dhaqtar qaabilsan cunaha dhagaha iyo sanka waxa uu sheegay in isticmaalka subaga digaaga ee dhagaha ay tahay caado dhaqameed balse aysan u jirin cilmi ahaan noocyada kala duwan ee subaga nooc walba aado waa dhaqan gobolada ku kala duwanaadaan gobolba wuxuu rabaa isticmaalo way yimaadaan isbitaalka in badan oo kamid ah ayagoo ka cabanaayo waxa isticmaaleen waxa ugu daran waxa waa tusaale qofka dhigtiisa wuxuu leedahay waa dilacsanta infection qaba wuxuu tagaa suuqa subagaas oo kale soo gadana subagii uu dhigtiisa ku shubaa marka midaas waa dhibaato badan inay keentaa wallahi Soomaalida inta badan ayaga isku dhaqaatiir macnaa hadda maadaama inkastoo xoogaa hadda la soo hormarayo dadka hal qof haduu xoogaa wax uu ku dareemo dadka kale asaa gaarsiiyo mararka qaar xataa waxay noqon kartaa business laakiin wax traditional aan ahayn oo cilmi ahaan oo dhaqaatiir laga soo xigtay oo qof in lagu daaweeyo ah haba ahaatee ma jirto haba yaraatee ma jirto waxaa jira caadooyin badan oo loo hayn jiritaankooda cadeymo laakiin bulshada Soomaaliyeed dhexdeeda aad ugu xoogan Maxamed Ciise Koona University TV Muqdisho